marka kan ma aheyn mid kale timber yahay ila kan waa hada original waay kan original waay ha okay waan baasanta een midki koobiga ah kan xuu ugu duwan yahay midka koobiga waa khad bibi buu leeyahay iyo madaw ma taqaan bibi uu leeyahay astaanta laga garna iyo ma taqaan xariiqmaan lagu garan karaa waa kala saari karaa waa maasanta een shaabada intee laga sameeyay wallahi qofkii sameeyay wuu dilaysa maya hadii baa ugaa ma ugu jeedin shaabado sameysan ba meesha Italy la sameeyay meesha sameeyay ninka sameeyay ninka sameeyay waa ku sheegay magaciisa meel lagu sameeyay ma ogid soo ma meel lagu sameeyay ma ogaaniga yasmi shirwaac sameey goormaal sameey shaabadaas aragu waxaan arkay 2018 aragtay safiican waxaa tiri waxaan arkay abuukar oo tiin bareysanayo warqad tiin bareysanayo arkay goorme ahayd abuukar markuu ugu horeeyay oo asoo wax tiin bareysanayo aragtay abuukar tiin barahaas wuxuu sameeyay wuxuu bilaaway 2018 ilaa 2020 waa maya goortii ugu horeysay soo aragtay la ii sheeg bisadeen 4 sano u jeedib 4 sano iska dhaafay goortii ugu horeysay oo aad aragtay maxkamaddu u sheeg abuukar waxaan arkay feerista 2018 ilaa 2018 ayaa aragtay abuukar wax tiin bareysanayo ilaa 2020 2018 aragtay ma 2018 18 soo bilaab ilaa 2020 ugu soo celin su'aasha ilaa 2020 aragtay si fiican okay 2020 iyo 2022 iyo 2023 saddexda ma aragtay soo tii bareysanay aniga 20 iyo 2023 ma joogan meesha goor ma ka tagtay meesha meeshaas waxaan ka tagay 6 bishii bisha raacay heeday 19 bisha 6 2020 ka tagay meesha 2020 ka tagtay bisha waa bisha lixaad waaye 2018 iyo 2019 abuukar meesha madax muu ka ahay mase shaqaale caadi oo ka mid ah abuukar meesha wuxuu ka ahay madaxa maaliyaddu ku ahay madaxa maaliyaddu ahay 2018 iyo 2019 madaxa canshuuraha beriga ee maaliyaddu ku ahay xafiiskaas xafiiskaasuu madax ka ahay asiga madaxu ka ahaa qof uga sarreysay xafiiskaas ma jirtay aniga asiga aqaanaa asiyaada taqaana si fiican qof kale oo abuukar ka sarreeyso oo halkaas ku aragta ma jirto qof ka sarreeyo oo agaasimaysa way waa ma santahay tiim baraha tiim baraha hadaa oo tiim bari tiim baraha maxkamaddu yaala maxkamaddu yaala yaa keenay maxkamadda raa keenay intee ka keentay haddu waxaa ka soo qaaday markii ugu dambeysay xaafadda ka soo qaaday gurigaaga adiga aad degantaa ka soo qaad ha waa garti gurigaaga tiin baraken markii hore xafiiska ka soo qaaday markii hore xafiiska ka soo qaaday maalintii ugu dambeysay ayaga ay shireen oo go'aan iga gaareen baan ka soo qaaday aniga ina maxkamadda la wadaago beer ka maala hadii maalintii soo saada u jeedaa maalintii ay go'aan ka gaareen ayaa ka soo qaaday ka hor waa la shaqaysan jirtay maana maya anigu kuma shaqaysanay wiil axmed tiin bareen waxaan ma qor jiray aniga go'aan ii gaaray maxaa ku daa yaani way shireen waxay dhahayn hadda ka hor waxa la kulantay dhahayn gudoomo sumaasuq cod baan ka ahayna waxay go'aansadeen in gabi ahaanba meesha liigu soo bedelo go'aankoodna uu suurta galay anigana maalinta soo qaaday waa soo qaaday ma laga yaabaa tiin barahaasi inuu ahaa tiin bara saxa oo dowladdu ay leedahay oo adigaas ka soo qaaday tiin bar sax waan aqaana kan dowladda malaaygaa sameysteen waa maasantahay okay gurigaaga 2021 ilaa laga soo gaara 2023 oo hadda aan maxkamadda hor taaganahay gurigaagu ku yiilay tiin baraas gurigaas waxaan ka soo guuray anaga 2023 bishii adiga oo afraad meelas soo horey waxaa u sheegtay waraysi horo lagula yeeshay in gurigaas uu ku keenay nin la yidhaahdo Briso saxmata Briso guriga anaga aan deganaayo soo degay markaan soo guuray daba keenay inuu tiin baraa ka daba keenay waa markaas markii guriga soo degay oo arkay waa iga daba keenay okay Briso guriga markuu soo degay dibaas barateen saxmata
ريسو ولا عزنا قاني جروب المكوي لدك أبغى قصد يعني وأنا قاني جروب مرت ريسو هذه وهذه ما تقان هذه مرنو أصبر ما هذه مدر أصبر أنا جروب مرك أنا عن دجناي أصلا القيامة كنت دجناي مكان سو جوري قيمتي وسو دجناي ريسو جروب ما أصبرتين ريسو أصبر أنا هذه هذه 18 كيلو 19 وزن قاني 18 كيلو 19 وزن وعي وما سنت maamil moqtay inda maal lacag ah dibad lagaaga soo dirayo ina feeli kartid adeega ee daabadigo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba maamil booq xarumaha somtel ama dahab sheets yaa u hesho sim card ka somtel oo ay kula soo 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadlaa